hodan waxaa sharaf noo ah inay nala joogto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gudoomiye Basma, gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan ayaa iyadana na wehelisa dhammaan bahda saxaafadda. Ahamiyadda ay annaga ka haween ahaan noo leedahay waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee khatarta iyo maaragtay xilliyada qaarkood mar walbaba dayaca ay cadowga uga faa'iidaysanayeen in degmada ay siiso fursad oo ay tahay in dhalinta ay ku badbaadayso xaruntoodina joogaan meel nabada oo maaragta hooyaduna ay dareemayso inay xarun nabadgelyo joogto caruurteeda ay joogaan. Ahamiyadda kale oo galabta nool leeda waxay tahay in maaragtay qayb ka mida bulshada laakiin aan isleeyahay 72 sano la faquuqayay weli maana arkin dadka baahida gaarka qaba oo bulshada la siman oo la ciyaaraya galabta koor in iskuulka maaragtay sonad defka ama dadka dhagoolayaasha ah. Adduunyada priority koowaad waxaa la siiyaa dadka naafada ah, laakiin annaga dalkeenna waa la hilmaansan yahay. Waxaa kaloo marka la yaab aan igu noqonaynin in gudoomiyaha uu ahmiyad siiyo, waayo wuxuu soo arkay nolosha dadka naafada iyo qiimaha ay adduunka ka leeyihiin iyo qaabka waddankeenna loola dhaqmaayo. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo hadda aan isleeyahay markaan waxay u soo jeesteen dadka baahiyaha gaarka qaba in kor loo qaado oo aad ka helaysa xarunta aqalka dowladda hoose markaad tagto, dad dhallinyaro indhoolayaala oo maaragtay ka shaqaynaya ka mid a dhallinyaradii, sidoo kale degmooyinka in laga siinayo xataa xaruntan ay ka mid yihiin 58 ee dhallinyaro ee beriga dhoweyd la qaadanayay inay ku jirto gabar maaragtay dhagoole ah ku arkay oo iyadaana iigu timid oo xafiiska ii sheegtay. Marka taageerada ugu badan galabta garoonka waa iyaga, dhammaan ayagaan taageersanayn, waxayna tahay ahmiyaddan u taageerayno in dhallinyaradan moral ahaan la dhiso. Waa soo dhoweynaynaa, waxaana ka codsanaynaa gudoomiyaha arrimaha bulshada ahmiyad gaara in la siiyo dadka naafada. Way shaqayn karaan, way caafimaad qabaan, adduunyada baabuuray wataan, waa macalimiin, waa master, jaamacaday ka baxeen, aqoonay leeyihiin kuweena magaalada hadda jooga, laakiin waxaa moodaa in la riixayo. Waxaana loo baahan yahay sida dastuurka uu qorayo xaquuqda ay leeyihiin dadka baahida gaarka qaba inay ka shaqeeyaan. Walow hadda xafiiska madaxweynaha ay leeyihiin maarata agaasimo jooga oo baahida gaarka dadka qaba ay joogaan, laakiin weli dadku ma fahamsana waa maxay dadkan ahamiyadday leeyihin. Marka gudoomiye, waa ku mahad celinaynaa ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ka haweenka gobolka Banaadir ahaanna aad ayaan u jecelnaa annaga dadka maarata baahida gaarka qaba, waan u dhownahay, waana ka warqabnaa, gaar ahaan weliba kuwa defka oo dhagoolayaasha ah oo tabanayay. Waxay dhaheen gobolku indhoolayaasha waa caawiyeen, kuwa gurguranaya curyaaminta waxbay u qabteen, laakiin annaga maxaa dhacay dhagoolayaal hadaana. Laakiin galabta waxaa meeshaas hawshii dhammaystiray gudoomiyaha degmada Hodan, gudoomiye Cantoob, oo ku mahad celinayaa adiga maamulkaaga. Waanu ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad niyadda ugu dhisteen. Laacibiin aad u qiimo badan degmadan u safan doono ayaa ka mid ah laguna faani karo ilaa gobolka Banaadir u ciyaari doonaan.